ciyo xariidiyo loo helay barwaaqo. Salaamu calaykum, waa Fadxiye Cabsiye, khayr iyo barwaaq aan idin rajaynaya meel walba aad joogtaan. Shaahayga ku dhuftaa, shaah isku dhacaya maanta, maasha allah. Sheeko la yidhaahdo the khilaaf ama the conflict in English, laakiin khilaaf in Somali, khilaaf Somali af Soomaaliga bay noqonaysaa, oo ku saabsan oo ah adigu markaa lasoo gaabiyo geeri foolxun jacayl u qaadan waa ah iyo asxaabtinimo lama filaan ah saddexdaa. Waana sheeka aan umalaynayo Soomaali oo dhamma inay aad iyo aad u xiisayn doonto. Sheekadan khilaaf waxay ku saabsan tahay mudday socon doontaa because waa sheeko dheer. Waxay ku saabsan tahay nin la yidhaahdo Maxamed Cigaal, inankiisa Raage Cigaal, inantiisa Milgo Cigaal iyo xaaskiisa Margaret. Yes, Margaret. Ninkani waa nin waqooyi u dhashay Hargeysa, gabile meelaha la yidhaahdo eriyadaas, reer magac leh oo ladan ka yimi. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyay early 70s-kii jaamacadaha u soo aaday Maraykan, Harvard University buu PhD ka qaatay. Mar walba niyadiisa waxa ku jirtay inuu waddankii hagaagi doono oo uu ku noqon doono mustaqbalka inuu madaxweyne ka noqdaba waddanka. Nin wuxuu ahaa aad nationalist u ah, waddani u ah Soomaali weynna Soomaalinimada aad u jecel. Dabadeetana adigu waati dagaaladii ay dhaceen waqooyiga, waati weerarka lagu qaaday, tii dadka qaxeen, adigu wuu guursaday xoogaa kadib markii sheekadii sii yara dheeraatay. Gabadha jaamacadda isla dhiganayeen oo faamili aad u ladan ka timi oo cadaan iyo madow isugu jirta, reerkoodu beera leeyihiin oo goboladan dhexe Maraykanka ay u dhasheen iyaduna, laakiin jaamacad ka dhiganaysay Harvard. Gabadhii bay isjeclaadeen oo inamada weliba madowga ahee jaamacadda dhigto dhammi ay aada ugu hanweynaayeen oo qof waliba isagu isku waday, ayaa Soomaaligii yaraaye miskiinka ahaa iska jeclaatay. Way isguursadeen, wiil iyo gabadh bay isu dhaleen. Milgo oo curadda ah iyo Raage oo wiil ah. Wuxuu muddo sugaba waatii dagaaladii sukeeyay dhibaatadii sii dheeraatay. Mar walba laakiin rajadiisu waxay ahayd waa laysku noqon doonaa, waa laysu soo noqon, waa iska hagaagaysaa dalkii, iska hagaagi doonaa. Waatii waqooyi goosatay, laakiin rajadiisu marnaba may go'in in dalku isku noqon doono. Adigu muddo kadib ninkii wuxuu noqday nin caana oo conflict resolution buu PhD ku qaatay, khilaafkaas iyo xalintiisa. Wuxuu noqday nin arrimaha Afrika oo dhan wax laga weydiiyey, arrimaha Middle East oo dhan, bariga dhexe, firm weyn buu furtay, caruurtiisi finally way u koreen. Dantiiba markii dambe u run sheegtay wuu arkay inaan Soomaaliya isu soo socon. Wuxuu yidhi haddeer nin weyn baan ahay, waa inaan dalkii ku noqdaa sidii aan wax ugu qaban lahaa legacy, ama dee aan wax dhaxal ah ugaga tegi lahaa dadkii, waa inaan falowgeed qabtaa. Waxbuu meel dhigtay, si fiican buu wax u dhaqday, caruurtoodii way u koreen. Inantiisii lawyerad bay noqotay iyaduna, she went to Princeton, Ivy League School Princeton. Inankiisu went to Yale, caruurtiisu way u kortay. Wuxuu yidhi dhulkii baan aadayaa, charityna dee maaragtay wuxuu ka bilaabmaa waxisiintu dee iyo maaragtay waxqabadku dee weyn gurigaa ka bilaabmaa. Dee wuxuu yidhi bal Hargeysaan tegayaayo wixii aan dadkii waxaan soo eegeegayaa wixii iyo sidii aan dadkii u caawin lahaa. Dadkoo dhamma way ogaayeen inuu soo socdo, waa loo sii diyaar garoobay. Hargeysuu tegay waa lasoo dhaweeyey, ciriyo dhulba waa laga qaaday. Toddobaad markuu joogay waa la dilay, wuu dhintay toddobaad markuu joogay. Haddaba maxaa loo dilay? Yaa dilay? Waxaasoo dhan inaynu ka jawaabnaynu u baahannahay, yaa sheekada iyo dhexalkiisii halkaa ka sii wadi doona? Allahay, maxay noqon? Waxaasoo dhan
ayaynu dhex gelaynaa dabadeedna ma rabo inaan idinku dheereeyo waan arkay marka waxa aad loo dheereeyo dadku samiro ma laha ay ku daawadaan